ريهان داود او سدح سنة جرعه ايا اوغو ير افرت قف اي افكا اوغا تكتي الله او نحريستي هوي شريف حسين راقي مركي لو شاقي اب داود اي الميهيس انقرح كدع يزقويسك صوبه او اهايد هالكي اي اديقا كدون تي شريفو تهون ايا غليها ساها تي وحي قوزقويين مركي اي براها بلشادة كاركين موقال كامرادة قرصوني اي دوبتي او موجين اي غاريقا قرحا او سيحا وارا او سعدا iyo hooyadood oo laamiga gooyneysa Afri 19kii Oktoobar 2017kii qoyskan waxay u ahayd maalin madow oo marnaba aan xusuustooda ka go'ayn Bismillaah anigu magacaygu yahay Aamina Daawud Maxamed maalintaas xanuunka badan la waxaan ku waayay hooyadeey hooyadeey waxay noo ahayd laf dhabarka guriga ayada wax walba noo kala maamuli jirtay aabe wax shaqo ee ma haynin ayada guriga kala waday ilmaha waxbarashadooda guriga maamulkiisa wax walba ayada noo shaqeynaysay ayada laf dhabarka noo ahayd maalintaas aweyna waxa weynay garabkeena aweynay Shariifa waxay la harjadeysay korriimada caruurteeda waxayna ku masruufi jirtay caana iyo cajiin ay ku gado buulo xubay oo muqdisho ka tirsan Assalaamu alaykum wa rahmatullah Horta maalinki 14ka Oktoobar waxay noo tahay maalin madow waa maalinki garabkayga aan waayay sabta zawjadeeda qaar badan Allah siiyo nigi inta badan burburkaan maalin shaqeyn waqtigana waa iska xumaa waxay ahayd garabkayga midig waa iskaalmaysan jirna had ijaarna horta tiirka waxay ahayd guriga ku taagnaa ilmihii waxbarashadoodii waxyaabo badan garab badana isiin jirna laakiin maalinkaas waxay ahayd maalin garabkayga uu go'ay Ujeedkeenu ma ahan in aan danqino boogaha dadka eheladoodii ku waayay musiibadii dhacday 14kii Oktoobar hase ahaatee waxaan bulshada xasuusineynaa in xanuunka geerida ay qoysas badan u sii dheer tahay xaalad kale oo bini'aadamnimo anaga rajo waxaan ugu jirtay in ay nooleed oo dadkii dhaawacyadii waxaas inay iska gashay in badan raadinayna anagoo raadinayna ka bacdi waxaa helay kilib yar oo wadada ay goynayso aan ka aqoonsanay kiribkaas ku ogaanay inay hoodeen meeshii qaraxa ay ku dhimatay oo dadka ku dhintay oo ay ku jirto sababtoo ah gaariga ayay waxba uma jirin gaariga ayay isku dhawaayeen markaas ka qoosanay laakiin inta ka horeysa waa raadinayeen rajaan ugu jirtay gurigan ayay degan yihiin caruurta iyo sayga Allah u naxariistay maama Shariifo oo runtii ahayd Allah u naxariistay qof macruuf ah oo buluxubay aad looga yaqaano laamiga ayay ku gadi jirtay caana iyo cajiin waxayna ka mid ahay dadkii badnaa ee ku geeriyooday qaraxii 14kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe kaasoo ahaa runtii kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Soomaaliya gaar ahaan qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho marka maqalnay maalinkaas 7 daqiiqo ismoodin bis 7 daqiiqo kadib qarxi ayaa dhacay isla markii waxaan yaqiinsaday in qarxi ku jirto sababta waqtigaas meesha ku beegnaan kartay meesha ahayd kadib raadisan galnay oo intii tabartan si fiican u raadinay meel kasta ka raadiya dhagax wareejiya dadka ummada Soomaalida ayaga ba arkeen maana wax kala gari kari maba jirin ummada meesha marka maana quusan weli ilaa ay waxay gaartay raadiskeedii ilaa ay hadda xataa haddaa aragno qof oo eg waa raadinaa waxaan isleynaa amay nooshahay laakiin ma ahayn
أفر يتبنكي أكتوبر لبدو كنت دبي يتبنكي حلي قلب أو أيدتكو سلاة عصر أسي سعودان إزغويس كان وحا كدع يقرح قلبتين ولاش دد قاري يليح بغلو الروح ترى إنتاس آن كيرين نوي كودا وعمين مجر تحسو قاسي عيد سي رسمي أشيغتي هسا أهاتي دولد وحا يكو يدي سيال شباب وحوغك سور جيدا يالاي دد كاسي محاسل لول لاي أو أي قلب سدين دابا قلب دابا مل سميي dadka ehelodoodii ku waayay kuna hanti beelay ma helen wax magdhow ah marka laga yimaado dadaalkii yaraa ee shacabiga Soomaaliyeed Soomaalidu ilaa goorma ayay dhibaatooyinka ku sii jiraysaa cadaaladu se ilaa goorma ayay aamusnaan doontaa waa su'aalaha ilaa hadda aan wax jawaab ah loo helin laba sano kadib Maxamuud Soofeysana Shabeel TV Muqdisho